بسم الله الرحمن الرحيم. طيب نستعين على امور الدين ودين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. اد بان ابو فرح صناعي عاوينا هلكا نسوي لنا خير لندن هي انت كلاه قرب تشوفك هلكا نشوفتهم حقيقه. عبدولي بقى شايف الحين عبدولي صوت كي يروحوها وان رواها لنا اليوم هذا اليوم بدك صومالية يقول بتشوكا سيدي أولا قيب قاتين أباري يدعي صومالية ما أنت عن سلاي هاي كعن توقوين يا مهد علين توقوين بعد الله تفك يقول بتشوكا يسكال لكن هل بان روانا يدو كدرة ودن كان عدنا ومغنى عيلا ومغنى الدين اللي عايش على بدل اللي يدين كان إياي دولت كستو الدغار سكاية كده عين تاين لاك ما قادته عالم كو حاسلة تشابه بكوش غاملا صوماليا وعلى الرأي اللي يقول تشابيه انت الدولة اللي عالا النوران كري لكن وعلى الرأي لان انه لقونا كوة قرطة وعيو صعبان waxaan rabaa inaan idiin sheego qoladiina qurbo joogta awal reeraad biilka u soo diri jirteen hadda biilashiina waxaa laydinku xanibay waxaa layn xaggee u diraysaa mashawaa baa u diraysaa intaa ka badan ma diri karaysa ilmaha aad dhasheena wuxuu koodanayaa aabo aabbaha ayaa leeda waxbaan u dirayaa adiga maxaad beesha ku galaysaa haddaa hadda u dirto waxaad u baahantiin idinkii caruurteeda noqotaan halka kalean idinku daraya waxay tahay wanaag qurbajoog buu ku haday qabiilka rooliya uu ku dambeeya gudaha markii la joogo dadku hadda way ka soo daaleen laakiin weli waxaa xiisaha idinku jira. Waxaan odhan lahaa annagu waxaan hadda u nimid waxay ahayd inaan idin muujino midnimo inaan idiin muujino waxaan u soconno waxay tahay macno badan ima samaynayso shir london lagu qabtay iyo ku baris lagu qabtay iyo mid istanbul lagu qabtay waxaa macno samaynaya annaga waxaan la nimaan madaxda soomaaliyeedna waxba uma aha in marba bannaanka meel ay tagaan laakiin waxaan rabnaa innagoo isku duuban inaan wax qabsanno wax dhabanaa la nimaan annagu mid baan nahay. waxaan doonaynaa in sistemkaas iyo madaxweynaha aan dooranay iyo qaabka lagu hogaamiyo inay hogaaminteenu noqoto. waxaa laga hadlaa hadda stadio iyo madaxweynayaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnay federaalismka. inkastoo hadal fiican u lahayn waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dambuu mooday inaan hadda istaydiyo samayno ujeeddadaan ka leenahay waxay tahay bal inaan meel meel isugu soo ururo kadibna aan hal meel isugu nimaano. maaha in la qaybsamayo, maaha in la kala tegayo, maaha inaan dana gaara ka leenahay, maaha inaanu ku qanacsannahay inaan madaxweynayaal sheeganno fara badan oo soomaaliya. waan ka gudbi doonaa laakiin idinkuna ka shaqeeya. waad mahadsantahay.